dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa loo qabtay kulan looga wacyigelinayay dhibaatada tahriibku uu leeyahay, waxaana ay ka dhacday jaamacadda Hargeysa, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Faisal Fiifa. Cududda dihin ee daayarta waa mid ka mid a tiirarka halbowlowa horumarka bulsho iyo shacbi goobkooda nool, waana tasaamaxday in si fudud loo garto horumarka dalkaasi gaadhay iyo dowrka daayartiisa ku leeyihiin. Kumanaan arday ah ayaa sanadkasta kasoo gudba dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha Soomaaliland, kuwaasoo isu diyaarinaya horumarka bulshadooda iyo sidoo kale nafahooda oo ay qoysaskooda ku lamaayiin, walow ay jiraan caqabada ka hor imaada oo qayb ka tahay shaqo la'aantu. waxaana mararka qaarkood ay beegsadaan tahriib, kuwaasoo ay kala kulmaan caqabada xooggan halka qaarkoodna nafahooda ku leedaan. tabadalkeeda waxaa gudaha Hargeysa iyo deegaana ka mid ah Soomaaliland si xidhiidh uga soconaya qorshayaal taalidku ah ku aadan sidii looga wacyigelin lahaa tahriibka, isla markaana loogu hogtusaalayn lahaa tubta toosan ay ku gaadhi karaan horumarkooda, oo ay si wada jira isaga kaashanayaan hay-adda UNHCR iyo sidoo kale dalada dhallinyarada heer qaran ee Soonya ee Soomaaliland, kuwaasoo kaashanaya madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka. caweysyo tiro badan oo ka soo dhacay jaamacadaha qaarkood ka sokow waxaa habeenkii xalay ahaa caweysinkan ahaa mid u reeban jaamacadda magaalada Hargeysa oo lagu qabtay barxadda weyn ee isla jaamacaddaasi. boqolaal arday ah ayaa goobta soo xadiray, kuwaasoo qayb ka ah kuliyadda cilmiga bulshada ee jaamacadda magaalada Hargeysa. madax ka kala socota dalada Soonya, hay-adda UNHCR iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacaddaasi way ku lamaanayeen kooxaha maadda qosalka iyo sidoo kale jirida caanka kuwa ee deegaanada Soomaaliland oo dhankooda halkaa ku soo bandhigay maadaha iska turjumaya dhibta taariikhku leeyahay. barbina waxaa halkaa ka hadlay Mukhtaar Caabi, dhiinka kuliyadda cilmiga bulshada ee jaamacadda Hargeysa. laga taagayay dadkii soo taariibayey in qof walbaaba uu aamino dalkiisa hooyo, qofka hadduu wax barto meel buu mari karaa, laakiin qofka cararaya waxaan umaleynaya waa qof aan waxba baran, kulli research ma hayo saxa, laakiin dadka badan ee yaacaya waa dad lacag haystay u badan yihiin oo lacagtoodii riski ku gelaya aakhiray iyo adduunka labadaba uu ku cadaabinaanaya qofkaasi. marka ilaahay naga badbaadiyo, waa national disaster baan odhan karnaa, waa masiibo modern-day slavery-gan ka jira maxaa adduunyada. dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim, waa sarkaal ka tirsan hay-adda UNHCR. waxaan asaga oo arrinta qatarta taariikhda ka hadlayo ama u sheegayno dhalinyarta, ardayda, bulshada qaybaha kala duwan, waxaa maalgelinaysa UNHCR, laakiin dalada Soonya ayaa qayb weyn naga qaadanaysa mashruucan isaga oona fulinaysa. aada iyo aada baan u celinayaa mahad, khaasatan agaasimaha iyo tiimkiisa aad iyo aad u mahadsan yihiin. mashruucan isaga waxaan rajaynaynaa insha allah qaybaha kala duwan oo bulshada inaan ka wargelino khatarta iyo halista ay leedahay tahriibku. waxaan kulliin nala joogaan arday ama wiilal tahriibeen tahriibkan ka soo laabteen oo kulliin qisooyin aad iyo aad cajiib waan noogala qisoon doonaa. khadar oo ka mid a taariibayaashii beegsaday taariibka ayaa dhankiisa ka waayay waramay maraaxilkii adkaa ee uu soo maray. laakiin waxaan la socday ilmo hal sano jira oo sadexi uga jiray maamada dhashay runtii aad bay uga guursanay. waxay samaysay cabaaratu inaga fogaatay goor afartii galabnimo ahayd meelaha ayaa waxay samaysay caalad intii kurka goysay ayay usoo qaadaya. waxaa runtiina waa dhibaataysanaha caloosheeda saddex bis waxba ma gelin intay soo guurguurotay albaabka kusoo sarday ayay dhabarkeeda ka qaaday caadidii. gunaanadkana waxaa halkaa fanaaniinta ay sidoo kale abwaanada murtidhaaridu ku lamaayeen ku soo bandhigeen mahadays iyo sidoo kale jilid ka hogadsaalaynaysa dhibaatooyinka xooggan ee lagala kulmo tahriibka, oo si weyn ugu bogayn ka qaybgalayaashii goobta ku sugnaa.
كودهانت كنا وحا كولان كسوا أفماري إنجنا عمر عثمان ميغان أغا سماح فولينت الدلادة لنيرادة هر قران يسانيو إيسوكونا أرديدة أجديو خطبة ديرو يسوكو جرتا وانو أوقات سالين يسيدو كلا درداران إن وحيادة يوكا بفاعيه فكرة خلطان وانو آمسان نحي مرحفة لآلو إن إجنا كنتي ماانتو حان أديات ومهدلين إياه gudahanna caweysanku waxa uu ku soo idlaaday jawi farxad ay ku dhahantahay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa.